oo la ninka almaadarta aydeen ee dhaga halkaas uu guusha ku xiran yahay la isu soo cadeeyay waa ogahay inuu dadku ay mashquul yihiin waa ogahay siyaasadaha ka socda gobolka waa ogahay xaaladu sidee tahay laakiin waxa weeye haddana odagu habiq layso xajka u socdaa marka waxa leeyahay xaaladda caadi ku soo laabanaysaa mar hadii abdi badan la isu daayo guushaan la isu daayo ragii kale la hayay badnaana la sii wadaayay wax maxaabiis ah la wadaayay waxa weeye wixii ka dambeeyo hadda waa xaalku iska baraanbur marka qof kasta oo Soomaaliya waa ka faa'iideysanaya fudo qof kasta oo Soomaaliya oo halka deegaanaas ku xiran waxa madaxweynaha ka codsanaya inuu codsi ka codsanaya inuu kulligood cod ka qaado oo qofna caawo qofka ka xiran waakiina waxaan leeyahay Cabdi Bade Usmaan Magan isagana waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Cumar oo sida guushaana waxaan leeyahay hanalo keeno galadii ku xiray dugada xilmanka waa dhacsariyaasha waxaan leeyahay Daar Cali soo taqaaniini dabayshi gida oo maruxda ila soo xiriira oo xaaladda waalkay iga soo waraba ninka almaadirta nahay xaalkiisa madaxweynuhu waxaan ka rajaynayaa toddobaad inuu arrimahaasi Cabdi Bade iyo guushaa ku soo afjaro heegana waxaan leeyahay heego waa heego heego waa ozi ayso waa jawxo jawxo waa olif dabayshi gida oo maruxda ciyaasiiso ayay halka waxaan ka salaamayaa afiyeenka dulmadiid Bashiir Garaad oo soo galay haddii taala arkayo Bashiir waa ku salaamay waa wada hadlayna marka thank you waan mahadsantahay